waan lugeynaynaa xaafadda waxaa ku lugeynaa subax weeyaan hadeertan hawshii isaga joojiyey. Halkan ayaan bal ka baxayaa, waa short cut caruurta iyo markaa isa socono halkan ka boodboodnaayo aan ku qabto. Gadaashaasaan aadayaa meeshan, maadaama ayaga ay heystaan sir cabdiraxmaan ducaale bayle ee wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi cilladda keliya haddii Soomaali ay ka kabsato ay horumar gaari laheed uu yidhi waxa weeyaan, marka haddii Ilaahay uu ku joojiyo meel nabad ah, subixii ha seexano kac dhaqaaq waxaa kugu soo dhalanaya intaasuu fikrada. Bahashaana waa bahasha Soomaali, haddaan nahay aan u baahan nahay waddankeenna korontada dhalisa loogu talagalay shinnida oo duurkeenna eridan laga dhisaayo. Dhakhaatiirka weyn ee Berlinka kada ay kada ku takhasusay dhakhtarka sida ay sidaa ah, maxaan ku dhahay waa yaabaysaa bangiyadii. Aaway cadaankii intay jiraan, the only Ethiopian ventilator expert, Ethiopianka keliya ee khabiir ku ah ventilatorka saaxiibadii ayaa waxaa laga yaabaa hay caqabad qofki inuu kala kulmo oo dhaqaaqi waayeba sababtooda. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يبارك فيك وسعد هذا جنرال قدر مديد ما أنت بإذن الله تعالى فيديو كان وجديد سوحي تهي إن أن إذا كنا خايف سلارين أديات محاكم هاي مهمة مانين وحل وحين نوتها أنا هذا طبعا صبح إلهي فضلكيسا أرنت أن دونا إن أن كل خبص دوحي تهي وأرن إن بدن أن كهدله فيديو إذا أن صوت دوغه واحد جرى ولال ولا لها صوماليات كاميدا هل ما هندب عن وي بدينهن لكن مت كان أيا يجو سامين تبع مر كلا فيريو دتك خبيرة ضاح إلهي أخوان تسيجي حقيقة أتكي أتك أحدث وحجلوة أمدنا إيو أمد الصومالية ما لي دكتي حقيقة ما نمدنا دتك نوع سكراء إن حالات داسي أي لكل مان أما قرب قد أي أمد ساقب حضو صومالي هدانا هاي inta badan qofka marka uu dibka ku dhaco ama dhulka uu ku dhaco ayaan inta badan garab qabannaa. Waan lugeynaynaa xaafadda waxaa ku lugeynaa subax weeyaan hadeertan saacadan aan hadda video aan duubayo weliba xilli error ah ee aad u horeeya. Maasha Allah jawiga aad u qurux badan yahay, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Xaafadaha ma doonaa inaan dhex galgalno, keliya duurkan u socdaa maanta biidin Allah tacala duurka eriyadeeda dabcan dhinacaas iga jira duurka in yaran u lugeyn doonaa. Marka waxaan ka hadlayaa waa walaalka Maxamed Cadaawe sidoo soo kale iyo walaalaha asaga la midka ah. Waxaa dabcan ku soo biiray walaalka Minshaawi oo ku soo biiray, waxaa jira weel kale oo aan fiidiyodooda dhammaantood aan la wadaagay, laakiin qisada i taabatay ayaa tan wiilkan ah. Inta aanan sii dhexgelin gudaha aan u gelin qisadiisa, wiilkan Maxamed Cadaawe in yar aan idin sheego meeshan dabcan u socdo waa duurka, socod gaaban ayaan galayaa. Xilliga aad dabcan daawanaysa waxaa laga yaabaa inay ku tahay adiga xilli galabtii ah, xilliga uu video soo galaa insha Allahu tacaala, ama habeen inay ku tahay waa laga yaabaa, laakiin aniga subax hore ii tahay hadda aan video duubayo. Dhinacan dabcan guryaha iga xiga, dhinacanna waa duurka. Marka wiilkaasi Maxamed Cadaawe waa wiilka soo saaray ventilatorka ama ambuubaha bahasha neefta siisa bukaanka, ama khaasatan dadka neefta ay ku dhagto ama aanan neefsan karin xilliyada weliba khaasatan ugu baahid badan yahay waa hadeertan aan ku jirno xilligan koronaha. Wuxuu soo saaray sanad ka hor qalab, haddana qalabkii uu dabcan casriyeeyey oo waxyaalo badan oo kala duwan uu ku soo daray maasha Allah. Waxaa dhacday in asagoo waxba haysan oo dabcan u baahan garab, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka ay tahay inay u kacdo in asagii uu wixii aqoontiisa ah, cilmigiisa ah tabarucaya, haddana uu tabaruca maxay alaabtii asaga uu sameeyey oo markaasi lacagtiisa oo isku dardarsaday asaga ama meelo kaka keenay inuu haddana sii bixiyo lacag aan ku bixiyo isbitaaladan iga gudoomaan.
ما انتاس كليا مايا ان مسؤولين الدوله هن نقطه سيدا سوكر هن نقطان شعبك انو كتشيكتي ديباتوين بدن اي كميت هي طبعا ان لا غران وايي كليا ما هنه بل ان لا نيجبيو ان لا نيجبيو او لوو تلمامو وحوين انو سن حين اما حب او نن قبن اي وخي لميدكا فيديو غيسا كلي وحان فيلايا kale oo saddexaad ayaan ka soo duubay aan video waxa jira marka uu kaga hadlaa arintaas dibta uu la kulmay dibta lagu haayo igu xilamidka xaqiiqatan waxaan ka xumahay in dhalinyaradeena tartiiban u socod xoga socodkan bufsiinaya marka waa niftuuraya saasta dadteed subhanallah aan marka wallahi waxaan ka xumahay in dhalinyaradeena wax galka ay arintaas sheegtaan marka arinta ugu ajeebka sana waxay tahay iguna kaliftay hadda socodkaygan inaan dabcan ku soo bandhigo waxay tahay uguna weyn journal ka soo baxa Ethiopia videogaas waxaad arkaysaan video ku soo bandhigay ayaa wuxuu sheegtay dhalashadiisa Ethiopianka waxa sheeganaa waa maxay wiilkaasi Maxamed Cadaawe inuu ayaga ka tirsan yahay macnaheedu Ethiopian yahay soo ajeeb ila yaa ma aha la ilaaha illallah dabcan gurihii gadaashay mareen hadda aan duurki ayaan galaya bilowga duurka wayan ma sha Allah oo xafadeeda meel iga fog ma ahan look ayaan ku gaaraya meel walba dinaas gadaal wayan suuqa dinaana tareenka marka Ethiopia sheegatay journalka Ethiopia ay lagu soo qoray wiilka kaliya the only Ethiopian expert ventilator ma waxa u qornaa afwan sidaan u qornaa the only Ethiopian ventilator expert saas u qornaa nacam Ethiopianka kaliya ee khabiir ku ah ventilatorka waa sida dagoog saas u qoreen markaan dadkeen anaga aan yaani himel gaarsiin weyno oo aan xaqirno ama jabino liidno ama dhulka ku dhufano hadda waxay noqonaysaa in Ethiopia iyo wixii lamidka ay sheegtaan koo laba waxaan ku xusuusinayaa intaanan ilaabin wiil Soomaaliyeed oo dowladda Turkiga ay wadatay oo asana sidaas oo kale xirfad la u ahaa oo maasha Allah raali noqda dabeel inay jirtaan filaya hadda soo korortay hadda ima aysan jirin laakiin jawiga cajiib weeyaan maasha Allah qorax hadda aan sheego ma jirto laakiin qowbna ma jiro laakiin waa adiga waxay ku dhowdahay dhadhaxaad iska leh qowbka mana aha qowb kulayna ma aha laakiin waa maasha Allah dhadhaxaad aad u wanaagsan maasha Allah meeshaan ku socdo waa duurka sadarkaysaan laakiin weli duurka ma aanan gaarin waa un bilowgii maraya waa bilowgii gurihiina dhinacaas iyo dhinacaan marka waan gaaraa idin leh tacaala wax yar kadib duurka rasmiga aan rabo inaan socod gaaban oo galo 40 daqiiqo meelahaas ah ama ugu badnaan saacad ah ayaan rabaa sida caadi ah insha Allah ta'ala marka wiilkaasi ay wateen cafwan dowladda Turkiga nasiib uu yeeshay oo hadda waaba yaani waxbarasho iyo ziyado helaya ama kuweyni wadanka joogay waxyaalaha cajiibka ah wiilkaasi Maxamed wajigiisa marka aad fiiriso hadalkiisana aad dhigto u dhigto wallahi waxa dareemaysaa inta caqabada ah oo wadul qaadanayo waxaana meeshan sidoo kale ka salaamayaa asaga iyo inta lamidka ah khaasatan waxaan la hadlayaa hadda hadalkeeda uu ku saabsan yahay walaalaha Soomaaliyeed ee xirfadlayaasha ahee aqoonyahanada ahee khabiirada ahee wax soo saara ee aadka ila soo xiriiray doonayaan videodooda inay soo diraan maasha Allah waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga meel walba joogtaan waxaad sameynaysaan insha Allahu tacaala dabcan qaarkiina waa la hadlay oo qaarkiinana waan awoodi waayay inaan la hadlo oo waan usoo socday inaan la hadlo insha Allah laakiin videogan haddii in soo gaaro ama aad aragtaan dabcan WhatsApp-ka qaarkiina way ka cabadeen waxay dhahayaan ma soo diri karno faylal waaweyn oo videoyada aan doonayn inaan ku soo dirno laakiin waxaad ii soo diri kartaan oo aan ku samaysan doono sida telefoonkaasi Telegram-ka xagga cadadda oo ogol yahay ee videoyada lagu diri karo way ka weyn yihiin WhatsApp-ka WhatsApp-ku waa MB kari wax u qaadanayo oo filay GB hadda u qaadanayo marka waxaan insha Allah ta'ala
telegram ayaad arki doontaan oo taleefanka leeyahay telegram ayaan taleefanka u samaynayaa maantada insha allahu tacaala videoyadiina telegramkaas aad igula wadaagi doontaan biidhin ilaahi tacaala waa meel yaroo ay habeeyeen ma ahan ay qurux ka dhigeen dhinacaasna beeraa jira halkaas waa beero maasha allah waa beero cagaarkaas aad arkaysaan inta ma ahan jidaa meeshan mara dhinacaan haddaan intuso jid ayaa maraaya kolley ma arki kartaan cafwan halkaas markaan gaaraan arki kartaan insha allah intusaya laakiin halkaasi waa beero dabcan intana waa buundo yaro u dhexaysa ikaa haddaan ku qaban kara kaamirada aad aragtaane waa laami in aad aragtaan baa horta waa laga yaabaa maaqaan labaas halkaas markaan gaaro waa arkaysaan waxba si ahaataba allahu akbar marka soomaaliya walaalaha khabiiriinta ahee ilaahay cilmiga caqliga iyo hibada siiyey soomaalida waxay ahayd inay kor u qaadaan aad iyo aad loo garto aqoontooda la caawiyo la garab istaago la garto wanaagooda ayaa ahayd laakiin ummaddeena soomaaliyeed waxaan ka xumahay inay garan weysay dadka noocaas oo kale ah inay dhahdo maasha allah hambalyo inay dhahdo in badan oo ka mid ahnaa bal dhuulka lala galay la dhaho yacni maxaad qaban kartaa maxaad tihiin intaa gaaraysaa war waqtigaas ha iska lumin war waxaa awoodid waxay iska ciyaar ciyaar weeyaan iyo wixii la midka ah nacam way sheegayaan videoyada aniga aan soo bandhigay jarnalkana ku jira bal ku laabo oo arrintaas naga hadlaayo wallaah qaara waxay sheegayaan ay leeyihiin intaasoo kliba qaraabadii hadda iyo saaxiibadii ayaa waxay leeyihiin meeshan maxaa laga dhisaya maasha allah waxay dhisayaan meel adiga loogu talagalay shinida oo duurkeenna eerideen laga dhisaayo maasha allah akaasaa sawir badan u jeedaan marka hadda laguma dhawaan karo laakiin dhismaa ku socdo kolley marka almuhim familkii qaraabadii saaxiibadii ayaa waxaa laga yaabaa hey caqabad qofkii inuu kala kulmo oo badhahaaqi waayeba sababtooda maxay leeyihiin waxay leeyihiin war maxaad samaynaysaa maxaad qaban kartaa war waad waalan tahaye waqtigaa iska lumin war waad waalan tahaye waxaan aad ku jirto waqtigaada iyo lacagtaada ha gelin iyo wixii la midka ah waxaan xusuustaa videogaasi dabcan ma helin wuxuu wiil aad iyo aad uga sheeganayay wuxuu yidhi wax walboo lacag ah la isiiyo ay familkii isiiyaan aniga ma shaqeeyo yidhi laakiin familkaygaasaan dabcan ku tiirsanahay wax alla waxay isiiyaan waxaan fiirsaday videogaasi ugu yaraan sanad iyo barka hor meelahaasaan fiirsaday wuxuu leeyahay marka wax walba markay isiiyaan waxaan geliyaa hey alaabalaabeydan yaryar ee adiga waxyaalaha lagu sameeyo ayaan isku day inaan horumariyo oo aan geliyaa beeraha u fiirsada allahu akbar halkaana jidkii ayaa maraaya marka wuxuu leeyahay lacagtii waxaan geliyaa hee alaabtaasi oo aan wax ku dhiso markaasaa familkayga markay arkeen inaan in badan waxa aan ku mashquulsanahay ayaa waxaa dhacday in hee lacagtiiba la ii diiday oo la iga goostay sidaasuu leeyahay macnaha ilaa aan gaaray hee ama ay gaareen familkayga in lacagtii jaabgashiga iyo la ii siinayay ee walaalahay kalena la siinayay in la iga gooyay maxaa waa ku ciyaaraysaa waxyaalaha ugu layaabka badan uu leeyahay videogiis dabcan asaa ka hadlaaye wuxuu leeyahay walaalahaygaas qaarkood balwada isticmaalaan cid dhahday ma lahan joojiya balwaddan aad ku isticmaalaysaan lacagta iyo la idinma siinaayo iyo macnaha xataa lagama jaran laakiin anigii hamiga iyo hadafka lahaa farsamooyin cuscusub macnaha isku dayaayay qaarna waan ku guulaystau leeyahay dabcan ayaa waxaa dhacaysa waa maxay waa jidkaan idin sheegaa waa kana hadda gaarigaas waad aragtaan dabcan sidaan filaayo ha nacam halkaa waa beerihii dhinacna waa jidkii waa jid yar adi dhexdooda mara duurkeenna iyo marka markay iga goosteen uu yidhi lacagtii oo muddo aan arrintaa isku dagaalsaneen familkii isku khilaafsaneen
ayaa wiil aan saaxiibana hooyo yiri ayaa ayaan iga waayay inaan wixii aan sameynayay iyo hooshii aan waday iyo macnaha wuxuu igu dhahay maxaa kugu dhacay ayaa maana wixii ma samaysiday markaasaan u sheegay yiri in lacagtii iyo wixii aan ku sameynayay iga goostay sidaa darteedana aan hooshii isaga joojiyay lacag isaga uu leeyahay macnaha saaxiibada noocaas oo kale ogaada lama helo xaqiiqatan way adag tahay dadka noocaas oo kale in la helo wadada waa taasaa halkan waa beero marka kaamil dhinacigaan soo aadiya marka intaa waynagu filan tahay intaanan weliba soo aadin cufan bahashaana waa bahasha soomaali haddaan nahay aan u baahan nahay waddankeenna korontada dhalisa halkaa sanduurka kaba mise intaan aadahay iskata intaan aadahaya nacam meesha biyaha ay ku jiraan aadayaa marka wiilkaasi soomaaliyeed wuxuu leeyahay saaxiib ayaan ku baxsaday in he xogaa yaru isaga haystay oo meel dhiganayay inuu isiiyo familkayga markay arkeen inaan wixii he samaynaayo ciilna uu ihaayo dabcan oo aan macnaha maxaa yihi walaalkayga kale ee balwadda leh wax waa la siiyaa haba yaraabaan wax waa la siiyaa wixiisoo ku isticmaalaa anigana la ileeyahay wax aad qabanaysa malahan lacagteenaad un waxaad ku ciyaaraysaa waxaanan loo baahnayn ku bixinaysaa markay arkeen inaan wax ordaaya ama biibaay soo saaray helikabtaraan sameeyo yidhi iyo diyaarado markaasa dhehen wallahi ilmaha oo dariska ilmaha xaafadda aaba kaa gadanaya waxaan waana xaqiiqatan way dhacdo leh nacam videosa ku dhahaya waana arkaysaa dabcan diyaarado yaryaroo biibaayo la kontroolayo lagu kontroolayo remote cajiib yacni cajiib cajiib dadkaasi ilaah baa idinku dhaashay ka waran hadday helaan dad gacan qabta dad he garab qabta hadday helaan ka waran lagana joojiyo niyad jabinta iyo maxaad qaban kartaan iyo maxaan ku dhahay war waad ciyaaraysaan iyo macnaha adiga niyad jabinta haddii laga joojiyo ka waran ma ilaah baa idinku dhaashay dadkaas maxaa ay he dadkaasi samayn lahayen idinla tahay halkay gaari lahayen idinla tahay marka waan ka xumahay dhallinyarada soomaali ka dhalatay ee tirada badan ee wax soo saarka leh ee dabcanna ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay hibo caqliyeed uu siiyey ogowna soomaali haddaan nahay dadkaasi laguma badna adduunka waa saasay ku yihiin mar walba waa dad aad u kooban yar xataa ma filaayo boqolkiiba inay halka yihiin oo kale matalan waa laga yaabaa dabcan ma tirin aniga laakiin waa dad sidoodaba kooban dadka xirfadlayaasha ee caqligooda dheeriga u yahayo wax soo saarka leh ee waxay arkaanbahe isku daya maxaan ku dhahay waxyaalo qalab iyo adduun i soo saara inta badan dadkaasi ma ahan dad tiro badan guud ahaan adduunka dhan waddan walba sidaa darteed ahay wuxuu sameeyaa waa maxay in dadkaa layska xado in dadkaa layska iibsado waxaan hadda kahor ka soo sheekeeyey waagaan ingiriiska imaanayay ayaa waxaan isbitaaladoodii markaan macnaha tago ama meelahoodaas waaweyn xafiisyadooda aan booqdo waxaa un aad ku arkaysaa dhakhaatiir ha noqdaan dadka bangiyada ka shaqeeya ha noqdaan oo madow afrikaan ah ama hindi ah caddaanka halxalaad arkaysaa waad yaabaysaa dhakhaatiirka weyn ee indhaha ku takhasusay dhakhaatiirka weyn ee qalliinka kadaa iyo kadaa ku takhasusay dhakhtarka sidaa iyo sidaa ah maxaan ku dhahay waa yaabaysaa bangiyadii oo aaway caddaankii intay jiraan nacam way ka shaqeeyaan laakiin dadkan aqoonyahanada ah ee afrikaanta ah ee hindida ah waddamadooda ahee laga soo wataa xataa waad arkaysaa accentigood ingiriiska markay ku hadlayaan ma ahan dad ingiriiska xataa shan sane iska dhaafe saddex sane afar sane qaarkooda jooga maahan ingiriiskii aad taqaanayay had afrikaanka ahay budhobudhood ahaa waaweynaa kaasay ku hadlayaan hindidana sidaas oo kale kii hindiyay ku hadlaanba oo yacnii af hindi inay ku hadlaan umalaynaysa marka qaarkiisa halkan ayaan bal ka baxayaa waa short cut caruurta iyo markaan isa socono halkaan ka boodboodnaayo aan ka baxnaa marka halkaasa laga soo wareegan karaa dabcan laakiin ma ahan meel halisa ma ahan dabcan waa meel yaroo adiga god ah kolley kamerada ma aqaan inay si fiican u tusayso marka waxaad arkaysaa halkaas inaan ku laabto laga yaabaa laakiin kolley horta biyahan meeshood aan aado haddii ilaahay subxaana wa tacala nabad uu ku siiyey meesha aad joogta nabad ay tahay
حجيف سبحية كسوكا هدا شخي تاين هدا شخادة كهر رقو بحسي هدا دي سوكرة تسارة هان لها حجيف هبايا لا تحجيف سريت كسو توس الله بركة كسوكا سريت والله فإذا إلا ضحي إنو خفك كالله وحا قران كردت كالله نعم أيا قران كره مركة كالله وصوكا لب أصوكا أما شخو أصوكا محبرش أصوكا أسلم بورت حجيف وجيدو حيث أنا نجيف أنا هذا اللوك داون كي أيام كوجينا طبعا وأنا كبحينا مرة إن شاء الله تعالى لكن بدنا عدة العدة أبو ده كوري راح يصير كل شخص سايو حقه كمبيوتر ذي لابتوب ذي لو شخص يعني معناها وحن سوق على هذا ماشان بيها أيوه هل كان طبعا بيئة وأرجع دوم ثان مرة إن شاء الله مرة خذوا إلهي نبض كسي ماش أجوكتو يسكتي إنات لوجيسو سعته أو ماشي جواري أبي يلا ما أخان صفت عاديا ما أخان ده لا كوبا شالا وحكوك سامي سنايا أنكو خفتو إن قباش حسن هذا يا ماشي المدام أيقاي ثاني عكس هوني يا وعليكم السلام قالوا ان شركه ويانا وحن فيلا اني وحاجاجينايا اها ان انا وبيها طبعا كامل ايان كليحيي لكن كان السلام عليكم طبعا عمرنا انه اسلامي هو لغي جابي كرا هاي سي في عن او دغه او دحي بيها نوكو انا ما شاء الله وحافظي هلكاس كلاس سي تحي او مفوغا ماشان إيه وماشان عروسك إيه أنا إيه أنكو باشا لما ركض هركيسة ما شاء الله فميل كان كينا طبعا وأن أنت هذا هركيسين وأنا أسس عليه ما هالمال يقفك الله أكبر مرك هدي إلهي أكو جو جميل لبعض صبحي هسيحانو كع لها وحكو قصو لنا أنت هسو فكرة ذا وحا تليسا أنت هسو أذيقا رأيي أه تليسا لكن هدات هاي قف صبحي جيفة habeenkiin soo jeeda sida Soomaali hadana u badanahay xaqiiqatanna dhariisa aan leenahay ay ka mid tahay waxaan xusuustaa video mar oo aan soo galiyay ayaa Dr. Cabdiraxmaan Beyle ama Dr. Cabdiraxmaan Duale Beyle ee wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa wuxuu yiri in cilada kaliya hadii Soomaali ay ka kabsato ay horumar gaar laheed uu yiri waxa weeyaan waajibka subaxii waajibka subaxii ee habeenka macnaha yani muxuu aha soo jeedkiisa nacam soo jeedkiisa waa intaas marka video kala laga yaabo inaan duubo maadaama halkaan aan imid kan waxaan ku qatimayaa meelahan idin ilaah laakiin meelahan aan ka bixi doono xaafada in caasan ka gali doono aan oga laabanayaa insha Allah taala hadaan imid soo inaan xaafadan ka ari doona إن شاء الله تعالى ودور رسمي أدي أخرح بضان وذا عقار إن إلهي فلق إيسا ودن كان وحن الله ويدي سننا تبارك وتعالى إنو نوغد يا أخو أمني أمان هدو فيرسو دادا كودا واشان أرقنا ماشان أنا دمعكم الدوارنا لما نأغلا سيدا كخرا ماشا لكن مرة خارج يسوي حضرك يسادوا كده ورانا يبي نظيف جد نظيف حلي هذا كله راح زائد كوجرو خرحة يجي استودد حافدنا ده كم يده دكان أيام ميله هني ماذو هذيك باربيكيو كوسا مستو نفترك أنا أنا وهم من هواني معنا طبعا ما دام حضرك يسين أنت يرو كمان ويجرو هذانا ساب إيجا مفوق حافد هذان تقريبا تمدخ أنستوس كان كوس عضو حافد يوان جوجا ما شاء الله تبارك وتعالى إلهي سبحانه وتعالى مركو حمود سنايا وآمين إيد حضان هنا ودنك يا أمان نوغد ديغو هنا ودنك يا الله سبحانه وتعالى ونوغد ديغو أمان نبات حسلوني وحن أبا هنا أمد سومالي أبا هنا أو أمانت حبين إيمالين أي أمانت هو نبات وأمانك وحسلوني ذا والله الله أكبر صديق ليس ينفع يوم بؤس قريب من عدو في القياس وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي عمرت الدهر